ومحادثة هرتا عاد ياد بان كاين كاين واحد علينا هي سؤالها سعي ويديسي هرتا وحاوي صوماليا وحاوي أرنتا هاد بروبيا لو سميي شرعي ما هاين وحاي هاي شرعي درو وحا با أرنتاس أي كوتيميت نيويورك wax ka yimid awr dawladda reer dawladaha reer galbeed kale yiraahdo wax ka yimid bay ahayd wax sharci loo isticmaalana ma ahayn taas oo ah dawladda ruushku waa ka maqnayd iyadu absent bay ka ahayd dawladda shiinuhuna shirkaas waatay ka baxday sababii ay uga baxdeen waxa weeye sharci darada lagu sameeyay ee aan wax sharci ah la raacin sharciga u dhignaa United Nations ka in la baalmaray oo dawladda reer galbeed ay iska sameysteen ayay ahayd sababtana waxay ahayd Soomaaliya dawladda Soomaaliya waxay horey u codsatay in guddi la soo diro guddiga hadda maanta la ogolaaday guddigaas in la soo diro ayaa ka hor in la sameeyay ahayd guddigaasina ay yimaadaan Soomaaliyana ay mowjeeda ay wax ka qoraan qoraalkaas ay qoreen markaas ka bacdi loo fadhiisto ayay arintu ahayd ma dhicin waxay u dhici weyday dawladda New York anaga wax go'aan ka imaanayo ayaa dalka Soomaaliya hortaagan ma ahan go'aan sharci ah oo United Nations ka xaqiisa ka yimid ama United Nations ku ay isticmaaleen ilaa adduunkan waxa weesh waxa la isku isticmaalaya power baa la isku isticmaalaya waxa weeye dawladda shiiruhu shirka weyd waatay ka baxday waan ognahay dawladda Soomaaliyana Abu Karbaale gudiga madaxda u ahaa Abu Karbaale safiirku waxa weey waxay ku guuleysteen sharci daradii inay moojeeda ay moojiyeen oo ay sharci inay wixii ay sanahayn wax sharci ah iyada oo ay dawladda shiiruhuna u heliso oo shirka way ka baxday taas ayaa cadeysay in ay wixii ay yihiin wax sharci darro ah ana qabateynta tan sida sheegtay gudigii loogu talagalay inay soo qiimeeyaan kadib go'aan la qaato waa laga soo hormaray ma shaqeynaysaa ba markaa waxa weey hadda ma shaqeynayso hadda waa gudiga la leeyahay gudi kale la saarahaya waa tan la leeyahay wax aan wax mar haday sharci darro tahay ay garabna heshay Soomaaliya oo ay garab waxay u heshay laba dowladood oo United Nations kamid oo codka fiito leh ayaa midna ka maqnayd midna ay shirka ka baxday sharci darrada meesha ka jirto oo ay reer galbeed ku wataan cunaqabateynta waxay noqotay cunaqabateyn 30 sano jirsatay dal adduunyada ay ka dhacdana ma jirto weli lagu sameeyey intaasoo sanadood cunaqabateyn ah waxa weeye dal cunaqabateyntaasi marka lagu sameynayo ayagu hadda ay ka dhigahayaan horta hubku Soomaaliya gacanta dowladda Soomaaliya hub soo galay oo meel kale u baxay ama moojeeda shabaab ay gacanta ku dhigtay ama qolo kale ay ku dhigtay ma jirto waxa ay moojeeda hubka soo gala Soomaaliya oo sharci darrada ah 180 wuxuu ka soo galaa 100 wuxuu ka soo galaa xuduudaha Soomaaliya taas oo ah tabar darrada Soomaaliya lagu sameeyay iyo xuquuqdeedi halka urqabateynta lagu sameeyay dawladihii shisheeye ee yiri waa waardiyeena xeebaha Soomaaliyana hadde waxa weeye iyaga laftigoodu si sharci ah uma shaqeeyaan dana ayagu gaar u leeyihiin ayay ka qabsadaan dekedaha xeebaha iyaga taas waxa weeye waa proof waxa weeye dawladda Japan oo hadda ka hadlaysay wasiiradoodu waxay ansixiyeen in ay xuduudihii Soomaaliya si toos ah uga shaqeeyaan waxa weeye taas waxa weeye marka dawladaha reer galbeedka ahi hadii xuduudda Soomaaliya inay ay sameeyaan ay rabaan waxa weeye way sameyn lahayn ma aynay sameyn waxa weeye xeebaha Soomaaliya waxa ay danta ay leeyihiin bay u joogaan inay dalka xeebaha iyaga qashinka ku shubaan bay u joogaan waa la cadeeyo proof waxa sameeyay hadda ninkii ugu dambeeyay oo kaga hadlayay oo nin Mareykanka baa ka hadlay wuxuu yiri badda Soomaaliya ilaa iyo waqtigaas waxa lagu shubayay buu yiri warshadaha reer galbeedku qashinka baan ku shubaynay bay dalkuna ilaahay hadda wali sidiibisi buu u nool yahay oo dalkii ma baabeen laakiin qashanka lagu shubo ama moojeeda waxyaalaha lagu shubayo halka warshaduhu ay haraagi warshadaha ah waxa weeye wadanku inuu baabo ayaa loo maleeynahay inuu baabii karo saasay ayagu bilif karaysanahay ilaahay ma gaarsiino de ilaahay baa dadkan u heelinayo waa wax dad ilaahay la jiro wey dawladda Soomaaliya marka waxyaabihii ay qortay oo ay gudbisay maanta dawladda Soomaaliya
oo ay u gudbisay waxay ahayd in guddigaas ka bacdi guddigaas la soo diro Soomaaliya yimaadaan guddigaas warbixinta ay warbixinta ay sameeyaan ka bacdi United Nations ka la qabto oo loo qabto lagu qabto halka marka taa ma aysan dhicin waxaana taa u sababa haddii nimankan reer galbeedka ahi dan gooniya bay Soomaaliya ka leeyihiin inay Soomaaliya ama meesha ka kacdo kama ay lahan waxaana proof ku ah United Nations-ka shirkii lagu qabtay hadda oo ay cunaqabateyntii ku sii saaidinahayeen oo ay dowladdii Ruushku ay ka baxday oo ay dowladdii Ruushku ay ka magnayd tii Chinese-kuna ay ka baxday arrimaha ay Soomaaliya maanta ku guuleysatay taa weeye sharci darrada ah oo ay reer galbeedku mar kastaba annaga nala daba socda waa injineer ma kuu muuqataa rajo in mar un la helo cunaqabateyntii oo Soomaaliya laga qaasay ciidankii qalabka sida ay awood u yeeshay waxa weeye aad iyo aad bay taas igu muuqataa sababtoo ah haddaba waa hididilaheedii waa muuqataa in guddi lasoo diro oo guddigaas warbixin oo yimaadaan mar haddii guddigaas lasoo dirana haddii anigu ismalihi haddaan guddigu si qalad ah wax u qorin maanta Soomaaliya waxa weeye gacanta ciidanka Soomaaliya hub ka baxay meel kale ma tagaan waxa weeye tan proofka Soomaaliya ka qaadi kartana waa taas weeye ciidanka Soomaaliya maanta inkastoo aysan reer galbeed noo dhiseen dowladda Turkigu ay ciidanka maanta dhistay ama dadka hoggaanka Soomaaliya ay xaggaas ay ka wada ogsoon yihiin marinkii dalkaani ku socon lahaa oo ay si fiican isugu xiran yihiin waxa weeye waxaan anigu halkaa u arkaa in haddii guddigaas lasoo diro guddigaas warbixinta uu qori doono ay noqon doonto midda Soomaaliya looga qaadi karo taasna waxaa u leeyahay maanta dowladda Soomaaliya marka la yiraahdo khaarijiya si fiican bay uga dhisan tahay si fiican bayna ula socdaan waxa adduunka ka dhacayo sharciga adduunka ka socdo sharciyada United Nations-ku ay leeyihiin ilaa iyo sidii Abu Karbaal halkaa loo geeyay waxaa moodaa dalka Soomaaliya xaggii United Nations-ka inuu ka qabsaday sidinkii la rabay inuu qabsaday ayaa moodaa injineer marka guddiga la soo diray maadaama dalalkii ay ka dhex guurxaysay in Soomaaliya la sii cadaadiyo cunaqabateynta la saara ay ka socdaan ayaga si loo kalsoonaan karaa ayaga waxa weeye waxa kalsooni gooniya ma jirto sababtoo ah reer galbeed adiga meel kuma wadaan laakiin reer galbeed kaliya United Nations-ka kuma jiraan 160 waddan baa waddan adduunka ku jirto shanta dowladood oo meesha ku jirta laba dowladood oo ka midana si sax ah ay Soomaaliya u doonayaan inay mowjada cunaqabateynta laga qaado waxa weeye dowladda Raashka oo Soomaaliya la ahaan jirtay saaxiib horeete haddana aan reer galbeed raacsanayn oo iyagu siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan iyo dowladda Shiinaha oo aad haddaba aan ognahay inay Soomaaliya arrintaas ay shirka markay soo jeediyeen reer galbeedku ay uga baxeen inaysan wax sharci ahayn Soomaaliya laguma dhaqahayn wax international ah oo United Nations-ka ka soo baxay waxaa lagu dhaqahay wax reer galbeed baa lagu maquuninahay waa maquunis xoog lagu sameynahay ayaa lagu hayaa cunaqabateynta adduunkana kama jirto cunaqabateynta Soomaaliya lagu hayay meel adduunka lagu qabtay ma soo marin hore uma soo marin haddana waxaa weeye sababta ay kusoo noqon karta Soomaaliya oo ay cunaqabateyntaas looga qaadi karo waxaa weeye haddii si saxa loo sameeyo oo guddigaasi ay warbixintii ogaadaan in hubka Soomaaliya soo galo uu ka soo galo dowlada xuduud la leh Soomaaliya oo aan wax ka waardiyeyn haya jirin ilaa ciidankii lama dhisin ciidankiina ma la ogolo in la dhiso hubna lama siin waxa weeye marka doomaha soo galahaya ama mowjada baawurta ka soo gelinayso waa xuduudda Soomaaliya xaqiiqadu waa saas weeye laakiin gacanta Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliya hub gacantooda soo galay ma aysan sabaynin in cunaqabateynta taas baana hor istaagi karto wax ciidanka inta soo galay ciidanka dib uga noqday oo ay ama shabaab qaadatay ama qolooyinka kaleeto oo dagaalka dagaalada ka wado ama qabiilada la oran kara ama mowjada waxyaalahaas mucaaradka ay ka imaan karo taas ayaa Soomaaliya cunaqabateynta loogu sii hayn karaa laakiin sida sharciga ah wax dowladda gacanteeda soo galay marba haddii la aysan jirin oo dib uga laabtay waxa weeye sharciyan laguma hayn karo ugu dambeynta injineer
ruushka iyo shiinaha hadda saaxiibaan la ah Soomaaliya haddana xogaa muujinay garab taaganyahay hadda waxa qabtaynta Soomaaliya ma ka badbaadin karaan maadaama dalal awood leh ay yihiin hubi iyo qalab iyo wixii loo baahnaa si dadban ama si toosaba looga heli karo waxay uga badbaadin karaan si sharciya ma ahan si sharci darra haddii sida sharciga la raaco Soomaaliya in lagu hayo ma baahan baan ku leeyahay waxa weeye sababtoo aan ku leeyahay waxa weeye pointiga Soomaaliya wax loogu hayn kara waxa weeye Soomaaliya oo dhexdeeda dhibaato ka jirto dawladda Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya oo dhexdeeda dhibaato ka jirto ama ciidamadeeda dhibaato ka jirto oo ay hubkii ay heleen ay dibadda u baxayaan taas ayaa loogu hayn karaa ee loogu ma hayn karo arrin kale oo loogu hortaagnaan karo ma jirto marka hadday saaxiibal si helaana haddii sida sharciga ahayd ee uu jirtay ayaa imaanayso mar haddii sharciga sida sharciga ahayd ay jirtay imaadana hadda Soomaaliya waa hore laga qaadi lahaa waxa weeye anigu aad iyo aad baan hadda waxaan aad ugu faraxsanahay Abuukar Baale arrimaha uu hadda Burundi xaggiisa ka soo baxay wasaaradda safaaradda United Nations ka ee Abuukar Baale gudiga uu hoggaaminayay gudigaas waxa weeye waxay qabteen wax aan hore loo qaban oo dawladda Soomaaliya ilaa waxa weeye wixii sharciga United Nations ka ayay si toos ah u raaceen ayaga oo moojeeda dawlado badanna saaxiibka soo sameeyay waxa weeye Soomaaliya waxay ahayd dalka kaliya oo aan saaxiib runa aan lahayn maantana waxa weeye waxay ku yeelatay dawlado badan oo saaxiib ah adduunku waxa weeye isbahaysi iyo israacid weyn alliance weyn alliance-ki marka waxa moodaa Soomaaliya inay alliance yeelanayso maanta shalay ma aysan lahayn sababta keenaysana waxa weeye waa shakhsiyaadka had iyo jeer annaga ama safaarad aan geysana ama ma ujeedaa hoggaaminahayo United Nations-ka xafiiskiisa hadda uu Abuukar Baale fadhiyo waa meesha ugu horeysa ee dalka Soomaaliya kharajkiisa laga hoggaamiyo sababtaas baan waxaan u leeyahay sida uu Abuukar Baale u shaqeeyay oo kale inay safaaradaha dhan u shaqeeyaan taas ayaan ku darsanayaa waana insha Allah Soomaaliyana waa ka baxaysa cunqabateynta ay ku jirto hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom